قدومية حسبك معارض كي وداني محمود حسن سلبان دوب ومانتا وريس خاصة كسيني تلفيشن كإيريال حرون تردحي حسبك وداني كلي هاي مقالة برعون ايا وحا وكاقهد لي نظام كمدين تعشورها وحانو قدومية دوب كتل ما ميارين تاسيميد آن عدالة هاين إسلام مركزنا ديبلوغو نقضو حير كمدين تعشورها قبل والبانا وهلو وحي وحق أولها قدومية دوب او آرين تاسي كهد لي وحا ويري أنا قلت وحانو أركا horana waan uga hadlayo wasiirka maaliyadda maalinta uu booqashada Burco ku yimi waxaan ku riisoora gal maaha in xoolaha tiradan leh Burco ka dhoofaya in cashuurtooda dhamaan barbar lagu qaado sax ma in digbada wax lagu soo celiyo iyo gobolka waa mid waajib ah waxaan u arkaa midaynta cashuuraadka hore la sameeyay inay nidaamkeedu wax ka dhinaayeen way u baahan yihiin in dib loogu noqdo oo gobol waliba xuquuqda uu leeyahay inuu helo taayada taasan kaga jawaabi ganacsatadana way ka hadashay iyaguna dee wasiirka toosba bay weydiiyeenba oo dowlad wada daawanayay laakiin tan dambe iminka dee soo baxday ee ah maxay tooy dee maayarka kicintiisa taana anigu meel cad baan iska taagay kumana raacsanin waan kaga horimiyo waxaan leeyahay burcasii wax loogu dooni jiray ama wax loogu dooni lahaa sana ma haday sidoo kale gudoomiye doob waxa uu ka deeriyay xaaladda uu gobolka Togdheer ku sugan yahay waqti haadirkani waxaanu ku eedeeyay xukuumadda Muuse Biixi inay ka gaabisay waxqabadkii gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolkii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada madaxdi labaad weeye waa magaaladii laga aasaasay qarniga Soomaaliland calanka laga taagay waa loog yahay qiimaha ay u leedahay Soomaaliland deedu kuna ka saxafad ahaan waa dareemaysaan hoos u dhac faraha badan leh gobolka ka jira muddooyinkan dambe iyo mashaariic la'aanta iyo waxqabad la'aanta iyo gaabinta xukuumadda ka muuqata haddii dhinac wal oo bulshada ay tahay sixir bararkii iska sidiisiya dadkii ayroobay ee abaaruhu saameeyeen oo wax loo qabteen jirin oo meel walba ku dayacan hadday tahay maxay haytoy in ilaahay kale maxay haytoy de bulshada waxbarashadii caafimaadkii maxay haytoy wax farabadan baad dareemaysaa saa runteeda nabadgelyo baa ka jirta nabadgelyadana dadka shacabka iyo inta booliska joogto oo de lala shaqeeyo marba qorshe waxyaalaha de dhowdhow wax ka qaban kara ayuun baad ka shaqeeyaa laakiin xukuumadda oo de gacanta ku hayso imi gacan adag lagu hayo la socodsiinaya tima jirto gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo hadalkiisa sii wata ayaanu wax ka weydiinay doorashada golaha baarlamaanka ee fooda inagu soo haysa bal waxa uga qorshaysan waxaanu ku jawaabay sida tan runtii doorashada gudoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi iyo guddida fulinta way ka hadleen xisbiga doorashada diyaar buu yahay laakiin xisbigu wuxuu ka hadlay komishinka qaranka ee maanta jira inaanay doorashadii loo baahnaanay qaban karayn taana waa laga wardhowrayaa laakiin xisbiga kalsooni badan buu wuxuu ka qabaa in gobol iyo degmaba uu safka hore geli doono waayo isagoo curdina buu de 1024 ya sayid iyadoo la tirinayo in wax badan xumaadeen ayuu yimi de maantana waxaanu filaynaa gobolka Togdheer lambar 1 baanu ka ahayn imankana lambar 1 kuma ka ahayn insha Allah ka gobol ahaan gabagabadii gudoomiye doob waxaan wax ka weydiinay komishanka doorashooyinka qaranka mowqifka ay ka qaateen ka xisbi ahaan iyo kalsoonida ay kala laabteen bal xukuumaddu inay aqbashay waxaan ku jawaabay sida tan tawal cadeeyay waxaan cadeeyay gudoomiyaha xisbiga cadeeyay go'aankan ka qaadan doono madaxweynahana weli laga sugayaa inuu ka jawaabo arrinka waayo taala waayo qaranka dee madaxweynaha ugu sarreeya mas-uulka wixii xisbi ka cawdo iyo wixii cid kale ka cabataba in madaxweynuhu uu meesha waxa kaga aadan uu sameeyo ayaa laga rabaa maxamed xasan diiri iyo maxamed jokar telefishinka caalamiga Aerial TV magaalada Burco